madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee u ciidiya wadani ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray doodii ay asxaabta mucaaradka ah ka qabeen gudiga cusub ee doorashooyinka qaranka iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka shir ballaadhan oo ay xarunta madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiyada u ciidiya wadani injineer Faisal Cali Waraabiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro isla markaasina ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha hoggaanka ugu sareeya xisbiga kulmiye iyo xubna ka mid ah asxaabta mucaarad ayaa qalinka ku duugay heshiisii safgarad buuxa lagaga gaaray khilaafkii qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka sidoo kalena ay xisbiyada mucaaradka ahi ku soo buuxiyeen labadii xubnood ee ka dhinaa guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka si ay guddiga doorashooyinka qaranka ee hadda xilka haya u gutaan waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga iyada oo xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka ay noqon doonaan xubno farsamo ahaan iyo khibrad ahaanba ku kaabi doona guddiga doorashooyinka qaranka haddaba markii uu shirkaasi soo dhamaaday waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay labada gudoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah injineer Faisal Cali Waraab iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo ku hadlaya afka xisbiga talada wadanka haya ee kulmiye hadalladoodina waxay u dhaceen sida tan 72 tahay saddexda xisbi qaran madaxdooda dhamaan halkan ay isugu timi waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka heshiiska maanta waa la saxeexay si niyadsimiya baa lagu saxeexay aad iyo aad bay saddexda xisbiba ugu mahadsan yihiin waxaa kaloo nagala soo qayb galay ambassadorka midowga yurub isaguna aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno heshiiska waa la dhammaystiray wuu saxeexan yahay labada xisbina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mowqif midaysan baa laga qaatay kaasaana lagu socon doonaa waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba laguna suurtagelinayo in dalka Soomaaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020 heshiiskaas oo madaxweynaha iyo gudoomiyaasha labada xisbiba saxeexan goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badan oo ka mid ah waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo oo ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee yuuda maanta horta waa maalin taariikhi ah waa maalin guul Soomaaliland uu soo hoyatay waa maalin soo afjartay doodii ka taagnayd doorashooyinka baarlamaankii dowladda hoose waxaan ilaah ugu mahadnaqaynaa ilaahay noo dhameeyey waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa oo ka yahay ninkaa iyuda ambasaderka ah mise nikolas iyo ciddii kale isku hawshayba halka waxaanu bilaawnay maanta chapter cusub Soomaaliland geliso kaasoo ah in doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020 insha allahu tacaala dhexdiisa waxaanu diyaar u nahay labada xisbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaas ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inagu dhici lahayd marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland waxaa leen raalli naga ahaada intii hore aan doodinay maantana waa kaas waxaan balawna garsi cadaynoo ahayd inaanu burankeena soo afjarno garba gamca isqabsano dalkeena iyo ummadeena u shaqeyna ayaan ku heshiinay oon beejka cusub sameyno
شعب كسوما عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدهد تلفزيون عالمي ستار تي في مقالة هرقيسة.